booliska dalka Kenya ayaa sheegay inay fashiliyeen weerar qorsheysan oo ay soo qaaday koox looga shakiisan yahay inay ka tirsan tahay Al-Shabaab oo doonaysay inay dad shacab ka duubato masaajid ku yaalla deegaanka Konton oo hoos yimaada degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Taliyaha ciidanka booliska ee ismaamulka Garissa, Hillary Trowbridge, ayaa sheegay in kooxdan burcada oo gaaraysa ilaa 5 ruux ay warar ku soo qaaday masaajidkani ku yaalla deegaanka dhacaduleedka degmada Wajeer, waxayna isku dayeen in ay ka haystaan ugu yaraan 4 ruux oo ku sugnaa masaajidka xilligaasna ku cibaadeysanayay. Hillary waxa uu sheegay in dagaalyahanadan looga shakiisan yahay inay ka soo gudbeen xadka dalka Kenya la dariska ah ee Soomaaliya, kuwaas oo doonayay inay gudaha dalka Kenya ay ka afduubtaan muwaadiniin Kenyaati ah si ay ula aadaan deegaanada ay argagixisadu ku xoogan tahay. Inta kooxda burcada ah ay ku guda jirtay hawlgalkeeda, waxay amar ku bixiyeen in dadku ay u hoggaansamaan amarada ay bixinayaan, waxayna isku dayeen inay dadkaasi ay u kaxaystaan meel kayma ama hawd ah oo ku taala aagga xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Waxaan inta hadalkiisa ku sii daray in bartilmaameedka kooxdan oo ahaa imaanka masaajidka oo ahaa daaciifa fiye diinta Islaamka, sidoo kalena ahaa askari ka tirsan ciidamada kaydka ee booliska dalka Kenya, kaasoo xilligaasi ku guda jiray tuujinta salaada dadkana ku sugnaa masaajidka ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaa inta hadalkiisa ku sii daray in hadafka kooxdan uu fashilmay kadib markii ciidamada booliska oo ka warhelay ay rasaas ku fureen, taasoo soo gaabisay ujeedkii kooxdan ay lahayd ee ahaa inay af duubtaan ku dhawaad 4 ruux. Waxa uuna inta hadalkiisa sii raaciyay in aanan jirin cid ku waxyeelowday rasaasta labada dhinac ay isweydaarsadeen. Ciidamada ammaanka ayuuna sheegay in ay ku daba jiraan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxdan dambilayaasha ah ee lagu tuhunsan yahay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Xulin cad CBA. Hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.